Muddooyinkii ugu dambeysay galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxaa laga waday nabadayn. Colaado ayaa kasoo laablaabtay, waxaana salka loo dhigayaa nabadgelyada iyo xasiloonida. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa ku sugan. Haddaba daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugaga jira waddanka Biljamka Maxamuud Cabdulaahi Xasan Dhunkaal, oo ah musharax xildhibaan golaha wakiilada ee Soomaaliland, ishana si gaara ugu hayay xaaladaha gobolka Sanaag. Maxamuud, ku soo dhawow waraysigan aan ka qaadayo. Colaadan soo noqnoqotay ee galbeedka gobolka Sanaag, xaggee ayay salka ku haysaa baa la oran karaa? Wariye, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa su-aal wanaagsan. Waxa ay ku haysaa salka cadaalad xumo. Waa tahay cadaalad xumada markaas aad sheegaysaa, maxay tahay cadaalad xumadu? Waxa weeyaan maamulka dowladda Soomaaliland, waxa weeyaan waa xukuumad u dhaxaysa dalka iyo dadka u dhaxaysa. Waxa weeyaan haddaan nahay beesha waxay haytay gobolka Sanaag galbeedkeeda, waxaan tirsanaynaa cadaalad xumo oo ah xarun mar la-aan. Waxay haytay cadaalad xumo ku salaysan nooc kasta oo loo dhigo oo cadaaladi ay u farcanto ayaanu tirsanaynaa. Hadday tahay ciidan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay xarumar, hadday tahay maxay tahay nabadgelyo, hadday tahay saan wax qaybsasho, waayo gobolka Sanaag 80% ayaan degaa. Marka waxa weeyaan waxa sababay in ays maxay haytoy saamigii gobolka aan ku lahaa aan waayo, waxaan u tirinayaa cadaalad xumada intaa leeg maxay haytoy xukuumadda ka jirta haytoy Soomaaliland. Waa tahay Maxamuud, gobolka Sanaag wuxuu u baahan yahay horumar. Maxaa horumarkii aad uga hortaagan tahay? Horumarka waxa aan u ogolayn xukuumadaha isdaba joogay ee Soomaaliland ka dhalanay iyagoo ay maxay haytay u adeegsanaya shacabku waa shacab wanaagsan. Horumarka ogol, nabadgelyada ogol, maxay haytay xasiloonida ogol, iyagoo u adeegsanaya dadka kasoo jeeda gobolka, iyagoo u adeegsanaya ayaa keentay maxay haytay cadaalad xumada gobolka ka jirta. Gobolka Sanaag wuxuu noqday gobol qalaasaha iyo dagaalada soo noqnoqda hoy u ah. Marka miyaa la oran karin dadka degan gobolka ayaa qayb ka ah dhibaatada ka socota gobolka Sanaag oo cid kale laguma eedayn karo? Lama oran karo, waa mustaxiil, lama oran karo. Gobolka Sanaag wuxuu ahaa gobol nabadgelyo, gobol guurti, gobol dhaqan, gobol xasiloon, gobol aan cidina cid sidaa u eegin. Dadka maanta beelaha maanta wada degan ee maxay haytay dhishqaaqadu dhex taallo inta taariikhda la hayo, dad wada degan oo aan weligood dhibaato dhex marin bay, hadday tahay mid gaara iyo hadday tahay mid caam ahaaneed. Waxa aroosay dhibaatada waxa weeyaan nin siyaasiya oo galbeedka imanaya oo adeegsanaya nin bari jooga gobolka Sanaag jooga oo wakiil uga ah Hargeysa, ayaa dhibaatada intaa la-eg abuuraya isagoo ku baysgaraynaya ama maxay haytay ujeedadiisu ay tahay inuu danaha khaaska ah ee uu gaarka u leeyahay uu ka fishado gobolka oo majir habaabiyo oo nabadgelyada iyo horumarkiiba uu ka leexiyo. Waa tahay Maxamuud, haddaad sidaa u ogtihiin, haddaad tihiin reer Sanaag, in meel kale dhibaatadu idinka imanayso iyo colaadu, maxaad isaga joojin weydeen oo uga tashan weydeen marka? Waxa weeyaan intaaba waa laga tashani. Waxa weeyaan maxay haytoy dadka dhibaatada waxa ugu wacan ee loo saamixi waayey marka kii la adeegsanaya gobolka u dhashay iyo dowladdii iyo maxay haytoy siyaasiyiintii kale wixiiba marka isu kaa kaashadaan, waxa weeyaan dadka badan iyo biyo ka badan ee wal baabiya. Waxa weeyaan gobolka ragaadka intaa la-eg waxa u keenay xukuumadaha kala dambeeyey ee ay u adeegsanayeen dadka gobolka kasoo jeeda iyagoo ugu adeegaya danaha khaaska ah iyagu leeyihiin qof iyo shaksi iyo guruub dan gaara ka fushaday mooyaane guruub waxa uu sameeyey oo dalka nabadgelyo iyo maxay haytoy horumar ka dhaliyay joogna ma jirto. Waa tahay Maxamuud, adigu waxa joogtaa iminka qurbaha, ama ma la oran karaa gobolka Sanaag waxa ka socdaba war uma haysid? Waa nasiib darro anoo maanta intaa leeg haddaad su-aasha weydiisay ah gobolka war mau haysaa. Saakadaasaan ka warhayaa ninka la yaaho Maxamed Ardaale, injeelka lagu dilay oo lagu garaacay. Qodobka kale aan meesha ku darayaa waxa weeye xaggii hore cadaalad xumada
odari xarada xigeenta miyey aragtay intii aynu garanayna siyaad baran ku sameynin dumar aan waxba geysan oo caruuro yaryar haysta oo uur leh oo qabaal la saaray oo ilmi kaga soo dhacay ilmo yar oo laba jir isaga iyo hooyadiiba jeel lagu tuuray odhay xaradaa xininka mataasa cadaalada tag baa loo sameeyey cabsi iyo jeel ma dumarka sidaa looga cadoosanaya ragga dumarkood iyo iyagiiba saa looga cadoosanaya waxa weeyaan siciid yuusuf iyo maxay tahay xulufada halkaa joogta oo maxay ahaytoo iyo sultaan siciid iyo jeef cadal faysal abukar xasan iyo ragga la jooga cugaasha iyo garboodka waa raggi u ololeynaya xukuumadda muuse umaada ragga ku xidxidhay cadaalad xumada meesha ka jirta taasaa kuu cadaynaysa waxa weeyaan maanta dadku waa wada joogaan telefoon iyo maxay ahaytoo aaladaha xidhiirka ayaa la wada isticmaala saaka wixii dhaca anigu halka waa ka ogay adiguna waa ogtay qof kastaana waa ilanbu marka gobolkayga iyo somalilan midna waxba iguma sheegana waa tahay maxamuud waxaa jira wasiiro ku sugan galbeedka gobolka sanaag oo ku haya gacanta sidii ay u soo afjari lahaayeen qalalaasihii kasoo noqnoqday deegaanada cilif weyn iyo garada wasiiradaasi iyagu miyaanay ahayn in lala shaqeeyo oo laysgarab taago sidii ay u soo afjari lahaayeen qalalaasaha way hagaagsanta marka ay dowlad tahay markay dowlad tahay dowladdu waxay leedahay weji ay u socotaabay leedahay wejiga harumarka wejiga maxay ahaytay biyogelinta wejiga beeraha wejiga difaaca dalka wejiga maxay haytay dowladdu weji bay leedahay hadaf bay leedahay ay ku socoto dowladdu ma aha deereys laayay inay dhex orodo oo maxay haytay askar dhex cirido oo qalalaasiyo maxay haytay xilxil ay ka dhigo anigu waxaan leedahay wasiirada halkaa jooga ee uu hogaaminayo ina kiyaahin iyo maxay haytay calwaraacadde ay hogaaminaya anigu ma arko kuwii dhalin lahaa nabadgelyada halkaa laga doonayo kuwii dhalin lahaa uma arko waayo waxa weeyaan arrin dhaqan weeye arrin maxay haytoy siyaasadeed maaha waxa weeyaan arrin ciidan maaha arrin dowladeed maaha waa arrin dhaqan weeye dalkeennuna waa cuqaal buu leeyahay madax dhaqameed buu leeyahaysanaadiin buu leeyahay markay timaado dhaqanka ayaa xayila aan kaa dhex galo maxamuudow ma waxaad leedahay marka aad leedahay yaan la dhex dhigin ciidan oo dadka la xidhxidhin ma waxaad leedahay beelaha laysku sii daayo haystilaani malaya malihi beelaha laysku sii daayo haystilaan mali waxa weeyaan badan baan kuu sheegaya ciidanku hadduu wax tarayo ciidanku hadduu wax tarayo maalintii fadhigaar uu dagaal buu ka dhacayay waxa weeyaan ciidanka somalilan guujo beel beelaha ka midihi markay urursanaysay ragga ee hubka urursanaysay ee maxay ahaytay diyaar garoobaysay ciidanka somalilan wuu joogay fadhigaab buu joogay oo halka ay isku urursanayaan buu joogay waxa weeyaan mushkiladda ugu weyn ee nahaysata waxa weeye dhibaatada ciidan waxa weeyaan marka waxay dhacayaan ee wuxuu dhacayaan ee la diyaar garoobayo ma dhex gasho oo xal ma keento marka dhibaato iyo dhimasho iyo dhaawac iyo dagaal dhaco ayay soo gabgablaysaa dadka soo dhex gashaayo maxay tahay weliba khaasada meesha galbeed galbeedka ceeri gaabo ay xoogga cagta dhabarka ka saarta oo maxay tahay dhabarka ka wada toogataa waana la wada ogi waa tahay maxamuud gebigebadii waraysigeenna ayaynu soo gaadhnay ugu dambayn fariinta aad halkan u marinayso madaxweynaha somalilan iyo madaxda qaranka iyo sida aad u aragto colaadda galbeedka gobolka sanaag in lagu soo afjari karaa waa sidee madaxweyne adaa u dhaartay adaa ololeeyey adaa u dhaartay adaa lagu doortay waxa weeyaan kitaab baad gacanta u saartay waxaad ku dhaaratay inaad dalka iyo dadka aad cadaalad u samaynayso oo u dhaxaynayso oo sinaan iyo harumar dalka wada gaarsiinayso waxaan u aragnaa in aad maxay ahaytoy beelaha gobolka sanaag degan in qaar ka mida madax buuxin aad u wado qaar dhabarka cagta ka saarayso waxaan leeyahay madaxweyne u soo noqo cadaalad oo cadaaladda dib ugu soo noqo oo dalka iyo dadka hoos u madax dhaqameed baa jira wadaaddaa jira waxgarad baa jira waxa weeyaan kuwii nabaddu ay ku xidhnayd ee nabadda laga doonayay marka la fiirsado ee buuraa la saaro qaarna hoosta lasoo gashado dee waxaan u arkaa maxay haytay dowladdii iyo raggii ka mas-uulka ahaa isoo diratay inaanay nabadgelyo doonayn baanu aragnaa waxaan leeyahay waan maanta halkan biljim u jooga inaan u gudbiyo eu-ga
inaan u gudbiyo sawiradii ii lagu jirdilay hablihii la xirxiray ragga ee xaqdarada ku xidhan ee jeelka ceergaaba ku jira ee aan sawiradoodii qaar kuu soo diray ayaan doonayaa inaan u gudbiyo waxaana ugu baaqayaa oo aan leeyahay kusoo gebagabeel dagaal nin baa ku dhintee nin kuma dhasho waxa weeyaan haddii ay la helayo wax islaama oo dadka u garnaqa oo la eega oo ciddii gardaraan gardahadeeda saara oo ciddii aan gardarayn garowshaheeda siiya sidaasaa lagu helayaa waxa weeyaan nin hablihii raggiidii laga laayay maxay ahayd toy maxamed ardaale waa ninkaa xergaaba ku xidhan walaashii baa la dilay waxa weeyaan maxamed waawe na walaashii baa la dilay waxa weeyaan waxa la leeyahay ninkii ninka dilay gacan ku dhigil hala keen toban gacan ku dhigla naga maqan toban gacan ku dhigla war ninkaood ragga marka xagga dumarka laga maro waxa weeyaan ninkii intaasoo sanadood samreeyay ayaa jeel ku jira oo la jibdila kii kale wax dilay walaalkii baa ku jira jeelka oo la jibdila waxa weeyaan qofka in maxaytay waxa uu galay dembiga uu galay in lagu qaado oo aan la jibdilin oo tonjar lagu sameyn baa wanaagsan nabadgelyadu waxay ku xidhmaysaa qoladaasina waxay haysaa gacan ku dhiglayaal anigana gacan ku dhigla lay tirinaya waxa weeyaan gacan ku dhiglayaasha ha lasoo wada ururiyo ha laysu keeno ha laga wada hadlo meelba marka ha waxa la dhigo sidaasay ku imanaysaa maxay ahayto nabadgelyada iyo nabadda maguurtada haysaasay ku imanaysaa gacan ku dhiglahaagii keen kaygana waa haysanaya u malayn maayo wax shaqaynaya inay tahay taasaan kusoo gabagabaynaya haddaan gacan ku dhiglo oo dhan lasoo qabanna de waxaan u malaynayaa inay ka fog tahay mawaaqiga maxay ahaytoy fekerka saliimka inay ka fog tahay waa tahay daawadayaal. Kaasina waxa uu ahaa Maxamuud Cabdulaahi Dhunkaal oo khadka telefoonka igaga warrameeyey waddanka Biljamka.